dalada waxbarashada ee SEF ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo adeegyada ay bixiso dalada kadib isbeddel ballaaran oo lagu sameeyay maamulka sare ee dalada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Axmed Sheikh. Si loo ballaariyo adeegyada kala duwan ee waxbarasho kuwaas oo dalada waxbarashada ee SEF ay bixiso, ayaa golaha dhexe ee dalada wuxuu isbeddel ku sameeyay maamulka dalada. Gudoomiyaha dalada Cabdiqaadir Cumar Rooble ayay golaha xilka ka qaadeen. Gudoomiyuhu wuxuu muddadii u hayay xilka gudoomiyenimada dalada ku kacay falal lidi ku ah dastuurka iyo dalada, kuwaasoo ay ka mid yihiin garabsiin toos ah xubin ka mid ahayd guddiga fulinta inay si dadban ula wareegto lacag ay daladu lahayd, labo inuu ka doortay hawshii dalada hami siyaasadeed taasoo dastuurka daladu uusan qabin oo xeerka dalada ay ku caddahay in hay-ad ama dalada lamida ama ka sarreysa hadday xubintu ku biirto tan dalada ay banaynayso. Xilka gudoomiyaha ayaa waxaa sii hayn doona gudoomiye ku-xigeenka dalada Aweys Sheekh Maxamed sida lagu sheegay war saxaafadeedkooda. Ujeedo xilka qaadis golaha dhexe ee dalada waxbarashada SEF ayaa fariisatay kulan aan caadi ahayn kaasoo la horkeenay mooshin ka dhan ah gudoomiyaha dalada ee ay ku saxiixanayeen 12 xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee dalada waxbarashada SEF. Waxaa fadhiga soo xaadiray 29 xubnood, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha ku-xigeenka sida dastuurka dalada uu qabo. Waxaa ogolaatay xilka qaadista 12 xubnood, waxaa diiday 2 xubnood. Cidda ka aamustayna ma jirin, sidaa darteed xilka ka qaadista gudoomiyaha waa sharci si buuxda ayayna waafaqsan tahay dastuurka dalada sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa 2aad. Haddaba waxaa laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 28/6/2018 sida sii wadaya howlaha dalada gudoomiye ku-xigeenka dalada inta laga soo dooranayo gudoomiye cusub muddo 3 bilood ah sida dastuurka dalada uu qeexayo. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.